بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ورب زدنا علما وارزقنا فهما، وأنت خير الرازقين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا يا ذا الجلال والإكرام. وحين نصعد درسي يعني الحديث الأربعين النووية أي نصعد وأنا درسي يعني شنات هدوء الليلة ونغا بالعبان أي حديث كتضبط. عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الدين نصيحة. قلنا لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. نبي صلى الله عليه وسلم وحين غسوا ورنا يا تميم بن الأوس، تميم بن أوس الداري إنه يري النبي صلى الله عليه وسلم الدين نصيحة، الدين تو والنصيحة. إري أبو النبي كسو كوبي إنه يري الدين تو والنصيحة. صحابة ديبا ويدية وحيرة هذين نصيحة أيوية هي رسولك إلهي. كاسو يري النبي صلى الله عليه وسلم لله إلهي بو نصيحة أوية هي، ولكتابه كتاب كيس أيو نصيحة أوية هي، ولرسوله رسول كيسا أيو نصيحة أويهي، ولأئمة المسلمين مسلمين تا هقامي ياشود أيو أويهي نصيحة، وعامتهم دتك مسلمين تا دمان تودبو نصيحة أويهي دينكو. وحليهي إمام النووي مكو شرحيي كلمة دن ليرادو النصيحة وكلمة جامعة ومعاني فربضا كوبانيسا وايو وحي وحاكو تصين عيبا إنو نبي قيري الدين النصيحة، الدين تو داني قبي يقوى الدين تو النصيحة وحي كدق انتها النصيحة دونو الدين بالعكس كي هدا دوسو عيلي سيدنا مرها دي او الدين تي او داني او يري والنصيحة وحي كتصين عيسا كلمة داني قيمها ايلا يضهي ايو باحد ايلا يضهي معاني دا اي كل مصانيسو. marka waxa la yiraahdaa xagga luqa ahaan buu yiri marka luqa ahaan loo noqdo waxa la yiraahdaa nasaha thawba maradii ayuu tolay bimacnaa maradii buu tolay idaa khaatahu marka uu tolo marada ayaa la yidhaahaa nasaha arrajulu thawba waxaa kaloo loo isticmaalaa nasaha alcasala malagbki ayuu miiray waa marka uu ka biiro muxuu ahaa qashka uu ku jiray malay ku dhex samayso shinnidu markuu ka miiro miiritaanka ayaa la yidhaahdaa ma lagu tilmaamaa iyadana in la yidhaahdo nasaxtu alcasala idaa safaytahu min alshamci ayuu marka baalkii way ku dhex samaysay aad ka samaysid marka waxa weeye inaad khulaasadii qalbi hadal ka soo go'ay qalbigaaga iyo fahankaaga aragtidaada inta aad leedahay aad qofka aad u gudbinaysid ood siinaysid waa macnaha guud ee marka sidaa la yidhaahdo wakadalika saasoo kale marada tolideedu waxa weeye muxuu waxay ku tusinaysaa maradii kharibantay inaad toosisid oo toshid waa islaax weeye marka aad marti muxuu islaaxinaysid walaalka markaad maradiisa aad toshid waxay ka dhigantahay cawradiisii baad asturtay muxuu ahaa islaax baad u samaysay wixii ka fasaaday wa haluma jara marka macaanida xagga luqada macaanidaabay leedahay xagga marka nebigu wuxuu yidhi diintu yay nasdiin marka diintu waa nasiixa gebigeegu oo waxay kuu tolaysaa meeshaad aad ka duleeshid bay kuu toosinaysaa waxay ku siinaysaa wax ku anfacaya adduunkeega qash ay leedahay ma jiro waa miid weeye anfacaysa adduunkaaga iyo aakharadaadaba
marka uu kala nabiga la weydiiyey baa wuxuu yiri lillaah ilaahay bay u tahay nasiixa rasuulkiisayna u tahay marka ilaahay say nasiixa ugu martay diintu tahay marka waxaan arkaynaa haddana markaan eegno intaba nasiixada ay ilaahay u noqonays martay nabigeenu u tiiriyey iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo a'imada muslimiinta intuba adigay kuu soo noqonayaan nafcigooga adigay kuu soo noqonayaan waxay leeyihin wuxuu leeyahay imaamu nawowi culimmadu waxay yidhaaheen nasiixadu maarta ilaahay loo nasiixaynayaa waxa way u tahay diintu waxa weeye al-iimaanu billaahi waxdahu wa tarki shirk minaad ilaahay keligii aad rumaysid shirkigana aad ka tegtid waa nasiixada diintu saasay ku baraysaa diintu waxay kaa dhigaysaa inaad rumaysid alle subxaanahu wa tacaala aanan uu shariig yeelin waxay diintu maarta nasiixo alla subxaanahu wa tacaala ugu tahay addoonka addoonkay nasiixo u tahay marka yacni maarta ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisiibay ilaan ku qaadsiinaysaa oo qaadanaysaa wuxuu yidhi alqiyaamu bitaacatihi daacaddiisa in loo qumo ayay alle subxaanahu wa tacaala ugu tahay wa waajibaatihi waajibaadka maaratay muxuu ahaa ilaahay uu nafaray in lala yimaado in la aqoonsado nicmooyinkiisa in lagu shukriyo nicmooyinka rabbi in ikhlaas loo sameeyo camalka aad qabanaysid aad u qabatid ikhlaas umuurahaaga oo dhan inaad diinta ilaahay ilaahay xaggiisa aad ugu yeedhid dadka in maaragtay allahuma salli calaa muxamed inaad ku boorisid alle subxaanahu wa tacaala diintiisa inay qaataan ummadda ood islaaxisid waxa oo dhani waxa weeyaan markaa ay ku tusinaysaa addiinu nasiixa lillaah kitaabkiisa sidee bay ugu tahay kitaabkiisana waxay nasiixo ugu tahay diintu waxay ku faraysaa kalaamka ilaahay inaad baratid inaad rumaysid inuu yahay munazzalun min cindi illaah mid ilaahay xaggiisa ka soo degay inuu yahay oo wax maartay shubhihi aynan ku jirin inuu yahay inuu yahay kalaam uunan cid awoodaysa oo samayn karta isagoo kale lala imanaya inaynan jirin bal ilaahay uu ku caraystay uu yidhi bal la kaalaya yacni maarata suurad ka mid ah oo suuradihiisa ugu yaryar maarta ka mid ah waxaa maarta nasiixo ugu tahay kitaabka ilaahay in la weyneeyo in la akhriyo in akhriskiisa la wanaajiyo in lagu khushuuco in la tadaburo kitaabka ilaahay markaad akhrisanaysid taa oo dhan bay diintu ku faraysaa markaa diintu waa nasiixadii kitaabka ilaahay weeye diinta diin maarata qur-aanka oo la fahmo qur-aanka oo la barto maarata wacdigiisa oo lagu waantoobo oo la qaato maarata allahuma salli calaa macaanidiisa oo markaa la dhuuxo taasoo dhan diintaa ku faraysa markaa diintu nasiixa ayay u tahay kitaabka ilaahay wa nashri culuumihi baa ka mid a sidee bay diintu nasiixo ugu tahay rasuulka ilaahay marka la yidhaah sidoo kaleeta rasuulkana sala allahu calayhi wasalam rumayntiisa inuu kii ilaahay soo diray inuu yahay sidoo kaleeto maarata wixii uu la yimid oo dhan in la rumeeyo sidoo kaleeto in la raaco nebiga sala allahu calayhi wasalam fii amrihi wa nahyih sidaad ilaahayba subxaanahu wa tacaala fii amrihi wa nahyih aad raacaysay rasuulkana inaad raacdid wuxuu ku faray iyo waxa uu kaa reebay intaasoo dhani waxay ku tusinayaan markaa nasiixa inay diintu tahay lirasuulihi inay nasiixa u tahay rasuulka nasiixada rasuulka ay u tahay maarata adiga ayo maarata naxfigeegu kuu soo noqonayaayo intaa oo dhan markaad qabatid ajrigeegii iyo fadligeegii adigaa helaya sharafteedii adaa qaadanaya marka diintu saasay nafaraysay nebiga ay nasiixo ugu tahay buu leeyahay imaamu nawowi in diin nebiga loo kaalmeeyo noloshiisa iyo intuu geeriyooday dhamaarta intaba in loo nusreeyo nebiga geeridiisa kadib iyo markii uu nebigu noolaa intaba in lala collaytamo cidda la collayntanta in la xidhiidhiyo cidda nebiga xidhiidhisa ee nebiga jeclaata in la jeclaado cidda nebiga jeclaata wakiilaha nebigu sala allahu calayhi wasalam midkiin ma rumaynayo xataa akuuna axabba ilayhi min maalihi wa waladihi almacnaha macnaha xadiidka wuxuu ahaa yacni maarata ilaa uu naftiisa uu iga jeclaado inuun maarata muxuu ah iimaankiisa uunan dhab noqonaynin markaa diintu saasay nasiixa u tahay markaa nasiixadii dadka a'imatu lmuslimiin ayagana sidaasoo kale ay nasiixa u tahay ummaddii inay maarata hadalkooga maqasho inay gacanta qabtaan markay khaldamaan inay maarata ku dhiirigelayaan ay u xoojiyaan markuu maarata thawaabka iyo wanaagga uu ku jiro inay garab galaan inaynan cisiyaan aynu kala hor imanin aynan isaga maarata kala hor iman inay maarata ugu kaalmeeyaan diintiisa waxay u tahay ninka maarata muxuu ahaa imaamka ah leanna waxay ka dhigaysaa
dad maslaxaddiisa iyo maslaxadda ummadda iyo maslaxaddiisa way isku xidhan yihiin. Marka ummaddiina inay maslaxaddooda iyo maslaxadda amiirkooga ay ka shaqeeyaan, isna uu taa ka shaqeeyo, waxa uu ku khaldamo waa bashar eh ay gacanta qabtaan ay toosiyaan, waa sidaasoo kale. Marka dadka mu'miniinta dhexdoodana sidoo kaleeta bay iyaguna nasiixo ay ugu tahayo in ay maartay imxu ay isqabtaan gacantooda. Wuxuu leeyahay icaanatum in loo kaalmeeyo, cawradooda inaad asturtid, maartay inaad kalluunsan aada hanoonisid, ka wax qabsan karila inaad wax la qabatid, ee inaad weynaysidood ixtiraamtid, ka maartay muxuu ahaa da'da, ka ilmaha yarood gacanta qabatid, waxaasoo dhanna maartay waxay noqonaysaa nasiixa fiimaa baynahum, dadka muslimiinta inay diintu ay u tahay nasiixo. Marka aad aragtid ummad midba midka kale wanaagiisa uu ka shaqaynayo, maxay noqonaysaa markaa ummaddaasi? Ummaddaasi waxay gaadhaysaa markaa darajada meesha u sarraysa inay sacaado ku noolaato ayay noqonaysaa. Markaad walaalka aanad ka maartay muxuu ahaa inuu xumo uu kuu maleego aanad maartay aanad ka baqanayni, bal hadalkuu aad ogi tahay hadalka uu ama nasiixadu kuu sameeya inay tahay mid dhab ah, markaa ummad waxay noqonaysaa isku wada xidhan oo is wada jecel. Marka nebigu saasuu leeyahay, diintu waa nasiixo, intaabayna nasiixo u tahay, ilaahay bay nasiixo u tahay, rasuulkiisay u tahay, kitaabka ilaahay bay u tahay, ummad martay hoggaamiyaha muslimiinta bay u tahay, ummadda islaamka dhammaantood bay u tahay. Marka wuxuu leeyahay imaamu nawowi, hada alxadiidu daliilun calaa ana annasiixata tusamaa diinan wa islaaman. Waxa uu daliil u yahay buli xadiidkani uuna tusinayaa nasiixadu in lagu tilmaamo oo lagu tilmaami karo diin iyo islaamba inay tahay nasiixadu. Idan dadka muslimiintu taabay markay diinteennu ay tahay, diintan nasiixada baan haysannaa, laakiin haddana ficilkeenni sida uu yahayna waan aragnaa. Xadiidka 8-aad, can ibni cumara radiallahu canhuma ana rasuulallahi sala allahu calayhi wasalama qaal, umirtu an uqaatila annaasa xata yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana muxammadan rasuulu llah wa yuqiimu salaata wa yu'tu zakaa فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى رواه البخاري. حديث كان ابن عمر ونوسو ورين أيه نبي قوح إليه صلى الله عليه وسلم وحال إفري إن ضدك أن لدك علمه أمرت أن أقاتل الناس ضدك إن لدك علمه أي الله إفري حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. إلهي رسولك إله ما تأيه رميان إلهي موية إله كالئين منجرين رسولك سمرتي أمرتي محوها كي إلهي صب محمد كي إلهي صادري إنت إنويهي إنت كرمين أيان إنا نمرتي محوها آن قلب كي قديقيني آن سعوده أيان مرتي إلي مرتي إيا الله إفري. ويقيم الصلاة صلاة دنا إنت كأوغيان ويؤتوا الزكاة زكذنا مارتا يمحوا انتا يكبي حينيا. فإذا فعلوا ذلك صدا مركي سمايان أرنتا مركي سمايان فإذا فعلوا مركي سمايان ذلك أرنكا وإلهي رسولك يسر ميان صلاة دي لي مادان زكذينا أي بحيان وحولوه وقي كبي حيان عصموا مني دماءهم وحي إغا إلى شدين أو يقبت بات سدين دي قوغي وحلال إيما هينا نديلو wa amwaalahum xoolahoogii inaan ka qaataana xalaal iima aha ilaa bixaqi lislaami islaamka xaqiisa mooyaane islaamka xaqiisa mooyaane maarta wax kaloo iga bannaani ma jiro. Islaamka xaqiisa muxuu yahay? Qofkii qof dilo oo loo dilo, qofkii maarta qisaastii xuduuddii, qofkii maarta qof xad ka gala oo loo xadeeyo, maarta muxuu ahaa dadkii buuqaadii wax dhacayay, kuwii oo tuugii oo gacanta la gooyo, kii wax maartay waka marka xuduudihii islaamka waxaanan ahayn oo dambe oo marka ay dhiigoogu iima bannaana buu leeyahay nebigu sallallahu alayhi wasallam. Halkan markaa nebigu wuxuu nagu tusinayaa in nebigu mid la fara uu yahay oo amarka ilaahay ku socda, sida uu ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu hawadiisa iyo rabitaankiisa kama hadle, waxa uu ka hadlayaay waa wax la faray uu ilaahay faray. Sidaa awgeed buu leeyahay nebigu umirtu waxaa lay faray, marka waa rasuul wuxuu ilaahay faray ummaddiisa gaadhsiinaya. Marka inaan la dagaalamo inta diintaasi iyo kelimadda ilaahay ay maartay noqo amarta muxuu ahaa ay istaagayso, waa kii loo yimid ay maartay muxuu ahaa intii uma ka joogay una islaamkuna xoogaysanin, reemaka waa kay u yimaadeen.
markay si walba isku dayeen markii dambe ay arkeen inuu nabi uu ka haraynin ayay adeerkii u yimaadeen markaasay yidhaaheen muxuu ahaa walaalka inankiisii nagala hadal bay yidhaaheen hadduu gabar doonota uu wanaagsan baan u dhisaynaa hadduu mulki doono waan siinaynaa haddii uu maaragtay muxuu ahaa tan doono waxay usoo gudbiyeen acraado uu yacni maaragtay uu ku raalli noqdo wax uu u baahan yahay waan siinaynaa laakiin ilaahiyadan uu caayayo ha ka hadho bay yidhaahdeen markii uu adeerkii u yimid uu arkay nebigu sala allahu caleyhi wasalam bal inuu usoo yardhabcay ayuu yidhi maaragtay muxuu ahaa nebigu sala allahu caleyhi wasalam hadalkiisii gunaanadku uu ahaa ka hadhi maayo hadalkaygan ilaa qeybta sare jidhkayga ay ka soocanto qeybta hoose bimacnaa ilaa aan ku waayo noloshayda uga hadhi maayo buu yidhi ama ilaahay diintan taago uu meel gaadhsiiyo markaa diintaasi way soconaysaa ciddii ka hor istaagta ee ishortaagtana waa waddada laga leexinaya markaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam na faraya markaan ka qaadanay baan nidhi inuu yahay ma'muur waxaana la faray inuu la dagaalamo kelimadaasi ciddii aan la imanin towxiidkana waa kaa nidhi labadaa maka la hadhaano mid baana lagu tiriyaa maaratay ilaahay rumayntiisa iyo rasuulka waayo labadaasiba camalkaad qabanaysidi waa inuu mid ilaahay ka soo fulay uu yahay rasuulkana mutaabacadii aad ka qaadanaysid weeye waa kaa nidhi horey aan usoo sheegnay wuxuu yidhi markaa taa waa lagula dagaalamayaa ta labaad ee lagula dagaalamayaana waa salaada salaadda hadday ka tagaan waa lagula dagaalamayaa shaaficiyadu waxay leeyihin imaamu shaafici wuxuu leeyahay waxaa salaada qofka laga sugayaa salaadaa markaa joogta maaha yacni maarata culimmada qaar baa le saddex maalmood baa maaratay laga sugayaa salaada markaa joogta ayaa la odhanayaa tuko waa la farayaa haddii uu tukan waayo salaadaasi ay sidaa kaga baxdo markaa waxa weeyaan waana loo sheegaya intaa hore digniin baa la siinayaa salaadan haddii aana tukanin ogow salaadani markay baxdo waxaad odhanayaa maaratay muxuu ahaa xad baa lagu dilayaa kadib haddii uu sidaa samayn waayo waxa weeyaan muxuu ahaa dhiiggiisa ayaa banaanaanaya markaa waa haddii ay dowlad islaamiya ay jirto labaad wuxuu yidhi nebigu sala allahu caleyhi wasalam zakada iyadana wuxuu sheegay in muxuu ahaa ay dhiiggiisa uu bannaan yahay qofkii aanan zakada bixinin waana tii abuubakru sidiiq radi allahu canhu uu kula dagaalamay markii ay muxuu ahaa ay qaarkood ay diideen iyagoon islaamnimadii oo ka bixin bay qaarkood yidhaahdeen nebiga ayaa naga qaadi jiray noona ducayn jiray ducadii nebigu meesha ma jirto markaa waxay yidhahdeen zakadii ma bixinayno waa kii go'aansaday inuu kula dagaalamo kadibna ay saxaabadii sidaa ay ku raaceen markaa waxay ku tusinaysaa in dadka lagula dagaalamayo ka tegitaanka ay salaadda ka tagaan dhiigoogu inuu ku bannaan yahay sidoo kaleeta zakada haddii ay xoolahoogu ka bixin waayaan inuu muxuu ahaa dhiigoogu bannaan yahay haddii ay xoog sheegtaan haddii kalena xoog lagaga qaadayo xoolahoogii oo zakadii maratay muxuu ahaa looga qaadayo marka intaasi laga helo waxa weeyaan muxuu ahaa dhiigoogii marata wixii islaamku uu ku leeyahay xuquuq ee kale mooyaane ee qisaas iyo xuduud iyo ay galaan mooyaane inta kale wuxuu leeyahay nebigu sala allahu caleyhi wasalam markaa dhiigoogii way iga badbaadsadeen marka culimmada saasa wuxuu leeyahay imaamu nawowi waxayna tusinayaa xadiidkana tusinayaa soonka iyo maxay ahayd xajkaba inaan lagula dagaalamaynin maadaama arkaanta islaamkana waa ka mid halkana nebigu kuma sheegin marka sababta uu sheegi waaye labadaa lagula dagaalami maayo waayo xajka waxa weeye muxuu ahaa waqti buu leeyahay hadduu sanadkan tegi waayo sanadka dambe waa noloshiisa oo dhan waqtigiisa ayaa dheer marka sidaa awgeed yacni sanadka dambuu dib ugu dhigan karaa wahalu majara marka waxa weeyaan lagu maartay muxuu ahaa lama banaynayo soonkuna waa sidaa oo kaleeto isaguna oo ma dhiiggiisa kuma bannaana sababtoo badanaa soonku waxa weeye waxyaabaha aan daahirka ahayn ee qalbigiisa ah qofku isagoo maaratay muxuu ahaa isagoo cunayabuu odhan karaa waan soomaya waxa maaratay qarsoonna weeye almuhim taasina waxay yidhaahdeen xadiidkani wuxuuna tusinayaa markaa inaan lagula dagaalamayninoon loo dilaynin laakiin intaba waa la tacsiiraya tacsiir baa u taalla oo la tacsiirinayaa haddii uu maaratay uu muxuu ahaa soonkaa laga arko inuu muxuu ahaa uu jebiyey ama una soomin waayahay faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaami wa xisaabuhum cala allahi tacaalaa wuxuu yidhi xisaabtiisuna ilaahay dushiisa ayay ahaatay buu yidhi nebigu sala allahu caleyhi wasalam taana wuxuu noo tilmaamayaa arrimahan la ifaray inaan anigu aan kula dagaalamo oo kelimatu tawxiida oo salaadii ah oo zakadii ah
ficilka ay samaynayaan haddii ka tagaan waa lay faray, laakiin haddii iyagoo samaynaya aynan rumaysanin ama la iga qarsado oo qalbigo maarta iyagu wixii iyaga u qarsoon, naxnu naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla asaraa'ir. xadiidka uu yiri buu la macnayaho waa xisaabuhum cala allaah, wixii iyaga u qaarsoon ee gudaha ugu jira maarta ilaahay baa kala xisaabtamaya, aniga xisaabta ayay iima taallo. taasuu sheegaya markaa nebigeenu halkan uu leeyahayo, marka adigu camalkaagii haddii aad wanaajisan weydid oo ikhlaas uu meeshii uu ka baxo adiga uma taallo nebi maxamed, dadka muslimiinta iyo dowladda islaamkaana uma taallo taasi, ee waxaa u taalla adigu ficilkii in lagaa helo salaadii jamaacadii inaad salaadii aada oogtid, in lagaa rabo kalimatu tawxiid inaad ku dhawaaqdo, in lagaa rabo in saasoo kaleeto zakadii aad bixisid oo marka waqtigeegii gaadho lagaa rabo, haddii aanad samayninna maaragtay muxuu ahaa marka shaqo lagaa qabanayo, sidaa uu halkaa nebigu inoogu sheegay sallallahu calayhi wasalam. cashirkeena intaabaan ku daysanayna hadduu ilaahay yidhaahdo وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.